Waa dhacdo naxdin badan. Waxaa qoray Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka badbaaday weerarkii maanta ka dhacay hoteelkii ku yaalay Lido Elite Hotel. Aniga waan nabad qabaa, wax dhaawac ah oo i gaaray ma jiro. Ilaah ha u naxariisto saaxiibkay Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi. Ma aha wax qoraal kooban uu ku sifeyn karo qof goobjoog u ahaa dhacdadii xanuunka iyo urkutaalada badan oo ay maanta ku dhinteen dad aan waxba galabsan. Saacaddu markay ahayd abaarihii 4:15 kadib salaada casirka ayaa waxaa i soo wacay Cabdirasaaq oo ah saaxiib aad iigu dhowaa oo inta badan gelinka dambe iyo fiidkii aan wada joogno. Wuxuu ii sheegay in wasaaradda warfaafinta uu agaasime waaxeedyadeeda uu ka mid ahaa uu ka soo rawaxayo uuna doonayo inaan qaxwo u raadsano Elite Hotel. Wax yar kadib waxa uu iga soo maray aqalkayga isaga oo wata gaarigiisa. Waan israacnay, sheeko iyo iswareysi kadib waxaan gaarnay Elite Hotel. Waxaa jira kursi oo aan aniga, isaga iyo asxaab kale aan gaar u fariisano, kaas oo ka muuqda sawirka aan idin tusayo. Cabdirasaaq waa nin aad u xiriir badan. Intii yareed ee aan fadhinay waxa uu telefoonka kula hadlay 3 ruux: wariye Faysal Muuse oo Turkiga joogo, agaasime Cabdiraxmaan Al Cadaala, iyo Senator Ayuub Ismaaciil. Waxa uu ii dhiibay Senator Ayuub oo aan telefoonka siyaasadda kula kaftamay. Markii aan telefoonka dhigay, qaxwihii aan dalbanayna aanu naloo keenin, ayaa mar kaliya waxaa korkeena ka aragnay holac sida hilaaca oo kale. Waxaana xigay jug dhagahana daboolay, qiiq, uuro madow. Intaa kuma aysan ekaan ee waxaa isqabsaday rasaas dhinac walba ah. Cabdirasaaq, Allah ha u naxariisto. Qaraxii waxaa la tegay dabeesha. Kuraasteennii ayaa isku dhacday. Waxaan xusuustaa inaan gacanta ka qabtay saaxiibkay Cabdirasaaq, kadibna uu iska kayfojiyay. Wuxuu u cararay dhanka laamiga ee xabadda xoogga badan ka socotay. Inkastoo ay adkeyd in la kala garto halka rasaasta kaa xigto. Nasiib daro, saaxiibkay Cabdirasaaq waxaa haleeshay rasaas kaga dhacday wadnaha iyo lugta. Dibadda ayuu u baxay isaga oo dhaawac daran ah. Daqiiqado kadib wuxuu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Ilaahay ha u naxariisto oo jannada ha ka siiyo halka ugu sareyso. Weysadii uu salaada casirka ku tukaday ayuu qabay. Aniga horay kama cararin ee waxaan hubsaday sida ay wax u socdaan, iyadoo wadnuhu sida turbaanku ii garaacmayo. Waxaan gacanta ku qabsaday labadeedii telefoon ee aan watay, waxaana u goostay inaan ka boodo gidaarka dhanka xeebta oo noo dhowaa. Laakiin rasaasta ayaa meel walba ka dhacaysay. Go'aan baan qaatay. Waxaan u booday dhanka badda. Funaanad aan xirnaa oo cagaar ahayd ayaan iska bixiyay, sababtoo ah midabada qaar sida casaanka iyo cagaarka dadka badanaa ee cararaya waa laga dhex toogan karaa. Waxaan xeebta isku helnay odayaal iyaguna baxsanaya oo uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee beeraha dowladda ku meel gaarka, xildhibaan hore Caraale. Ilaah
Ilaahna waana badbaadiyey. Waxaan isku dayay inaan nolol iyo geeri helo saaxiibkay, waxaase la ii sheegay in dhaawac daran uu ahaa oo loo qaaday isbitaal. Waxaa la dhigay isbitaal la yiraahdo Umma. Isbitaalkii ayaan ugu tegay, laakiin waxaa la ii sheegay inuu geeriyooday rasaastii ka haleeshay wadnaha. Waan aamini kari waayay ilaa aan meydka marxuumka indhaha saaro. Lugaha dhulka waan ku hayn kari waayay. Ilin ayaa wejigayga buuxisay. Walaalkay Cabdirasaaq, oo daqiiqado ka hor aan kaftamaynay, hadda waa meyd. Cabdirasaaq waxa uu ahaa nin cibaado badan. Maalin kasta oo Isniin iyo Khamiis waa uu soomi jiray. Qadartii ayaa meesha ku ekayd. Dumaashi, hooyo, qoyska dhammaan Ilaah samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qof kasta wuu dhimanayaa, qadar baana loo dhintaa. Ilaah intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah ha shaafiyo. Ma jiro wax dhaawac ah oo isoo gaaray, haba yaraadee. Sawirka la wareejinayo meelahana waa mid hore. Allah u naxariisto walaalkeena Cabdirasaaq Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ahaa dadka ku geeriyooday maanta magaalada Muqdisho, hoteelka Elite Hotel ee saaran xeebta Lido. Qisadan ee aad dhegaysateen waxaa qoray Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka mid ahaa dadka goobjoogyaalka ka ahaa maanta qaraxa, oo nooga sheekeynayay saaxiibkiisa iyo isaga iyo xaaladda isla mareen. Waxaa idiin soo gudbiyey oo idiin soo diyaariyey anigoo ah Salmaan Cabdi Xirsi. Intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waxaan kaaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto asxaabtaadana la wadaagto. Mahadsanid.